السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو وعن ونكسن هذا بديال ميلو الباجوكتان يسوى البو آدنو داونيسان هالكني ودول الدم التيبي وعن ناكو سرباتان هذا بديال برامج كحوقورا نوالا باان ادن كسو كتبينو دعدو ينكو قدن بيا رمها الصومالي عالمك قد بدا عاد كدا بندونتان برامج كنو حوقورا نوحا كغيب نقندونا dawladda federaalka Soomaaliya oo dalka aan walaalahan ahay ee Djibouti iyo Kenya ku eedeysay in ay hortaagan yihiin warmoorsiyada lagu taageerayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu soo saaray lahaa golaha midowga Afrika xukuumadda nabad iyo nolol oo degniin ka madambeysa u dirtay dawladaha Kenya iyo Djibouti hadaba goorme ay kala boodeen dawladda Soomaaliya iyo Djibouti oo la xiriirkay ugu fiicnaa abid maxaysatahay dacwada qorshay iska kaashanayaan dawladaha Kenya iyo Djibouti xog iyo warbixinno arrimahaasi la xiriir ayaan idin soo gudbin doonaa haddii aan la raali ka noqdo qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Farmaajo oo wasiirka amniga Amar Duuligay shan qodob oo quus ah oo laga fahmi karo warka ka soo yeeray madaxtooyada Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay ka soo saareen xaaladda dalka Soomaaliya iyadoo maamulka Puntland ay soo saareen qoraal ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya iyagoona ku gooday in ay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale warbixin dhameystiran ayaan idin ka haynaa oo aad ku daawan doontaan daabadayaal xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka falceliyay shaqaaqadii ka dhacday maanta garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho iyo waxa aad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga oo iyaguna warka soo saaray shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho qodobadaas iyo qaar kale ayaa daabadayaal ku daawan doontaan warkeena balse intaan gudagalin daabadayaal barnaamijka xog waran hadii ay tahay markaad kugu horeysay oo aadna soo booqatay waxaan ka codsanaynaa inaad naga hilmaamin subscribe gabadhalka furasi muqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muqaalka soo gaara asxaabtaad wala wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa waadna ku maasantiin aynu gudagalno barnaamijka xog waran oo dhameystiran aan ku bilaabo daabadayaal warbixinteena ugu hore ee barnaamijka xog waran siyaasiyiinta kalaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mahad Salaad Cabdiraxmaan Odowa iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqin ayaa si adag uga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aden Cade kaasi oo markaasi dagaal gacan ka hadal ah uu ku dhaxmaray ciidamada ka tirsan kuwa Niisa iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka siyaasiyiintan ayaa dhacdadaasi ku micneeyay mid muujinaysa isu awood sheegasho hay'adihii dawliga dhexdooda iyo in ay markaasi jiraan kuwa isku haysto in ay sharciga ka sarayaan maadaama ay meesha ka baxday sharciyadii dawladda badilaada iyo awood sheegasho ay muujiyeen ciidanka Niisa dhaqanka fowdada isku itaal sheegashada ee hoggaamiya kooxidnimada ayaa maalmahan ku faafaya xarumaha dawladda waxaan maqli jiray quraankii alif ka halaaba albaqra kama tooso dawlad uusan hoggaankeedu sharci ahayn hay'adahedu sharci kuma shaqeyn karaan Farmaajo iyo kooxdiisa waa in ay fahmaan waxa ay ka dhigan tahay sharciyadu ay yiri siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hoggaamiye xisbiga Wadajir Mahad Salaad ayaa isna dhankiisa cambaareeyay dhacdadaasi waxaana uu ku sifeeyay fal argagixisnimo oo ka turjumaysa ujeedooyinka quracan ee la rabo in markaasi loo isticmaalo ciidamo aad u fara badan oo waayada dambe Fahad Yasiin uu ku sii daayay garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay arrintii maanta ka dhacday garoonka Muqdisho oo ah madaarka ugu caalimisan dalka wuxuuna hoosta ka xariiqay in dhacdooyin noocan ka qaab daran uu soo wado madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiir fiqi oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa dalbaday in sharciga la horgeeyo shakhsiyaadkii burburiyey hantida guud ee ummadda dhaawacna u geystay shaqaalihii hay'adda socdaalka argagixiyay dadkii socdaalka ahaa islamarkaana curyaamiyay shaqadii garoonka Aden Cade ee magaalada Muqdisho si kastaba siyaasiyiintan ayaa dhammaantoodba dhacday maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dusha ka saaray madaxweynaha waqti ka dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha hay'adda Niisa Fahad Yasiin
kuwaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku hawlanaayeen soo saarista ciidamo noocan oo kale. Xiisadii maanta ka dhacday garoonka Cadanacad ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidamada Niisa ay isku qabteen dad ajaaniba oo Niisa u socday, kuwaasi oo loo diiday in ay gudaha u soo galaan dalka Soomaaliya iyagoo aan la hubinin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda ay u imaadeen dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in goobta ay shaqaaqadu ay ka dhacday uu goor dambe tagay taliyaha hay'adda socdaalka jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi oo markii dambe xalliya arrintaasi. Waxaana si caadi ah markii dambe ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa guud ee garoonka Cadanacad ee magaalada Muqdisho. Isla arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa ee daabadayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cadanacad ee magaalada Muqdisho oo ay markaasi isku gacan qaadeen ciidamada Niisa iyo shaqaalaha hay'adda socdaalka. Rooble ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay falkii maanta ka dhacay garoonka Cadanacad, kaasi oo horseeday inay istaagaan qaar ka mid ah shaqooyinka ka socday garoonka diyaaradaha Cadanacad. Dhinaca kale, siyaasiyaha wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa dhankiisa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay amreen in ay tilaabo ka qaadaan shakhsiyaadkii ku lug lahaa dhacdadaasi oo si weyn loogu baahiyay baraha bulshada. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in dhacda noocaas oo kale aysan ku soo laabanin garoonka Cadanacad ee magaalada Muqdisho oo ah madaarka ugu caalamsan ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ka raali galay muuqaaladii foosho xuma ee muujinaya wixii ka dhacay garoonka Cadanacad, kuwaasi oo laga dheehan karay qaabka arxandarada ee markaasi loo qaraacay shaqaalaha waaxda socdaalka ee garoonka Cadanacad ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya xilli ay siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ugu dhaliileen madaxda waqtigoodu dhamaaday dhacdadii ka dhacday maanta garoonka diyaaradaha Cadanacad ee magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku sifeeyeen natiijo ka dhalan karta markii laga baxo xindaabka sharciyeed. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa cod dheer ku sheegay inaysan aqbali karin in loo dulqaato foolxumadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha Cadanacad ee magaalada Muqdisho. Kulan degdeg ah ayaa waxa arrintaasi ka yeeshay saraakiisha laamaha amniga dalka iyadoo markaasi qodobo kala duwan laga soo saaray. Kulankan oo uu shir guddoominaya wasiirka amniga dalka ayaa sidoo kale waxaa joogay taliyaha ciidanka booliiska Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar iyo sidoo kale agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mudane Maxamed Aadan Koofi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amar ku bixiyay in laga qaado xilalkii ahayeen oo shaqada laga joojiyo cid walba oo ku lug lahayd wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Cadanacad ee magaalada Muqdisho. Wali daawadayaal waxaa la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad kala socotaan Dawladnimo TV. Iminka haddii aan aadan dhankaasi Puntland, maamulka Puntland ayaa shan qodob oo quus ah oo laga fahmi karo warka madaxtooyada Puntland ay ka soo saartay xaaladda dalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ee hoggaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyagoona ku gooday in ay Soomaaliya iskaga bixi doonaan ama ay Soomaaliya inteeda kale ka geyn doonaan, iyagoona markaasi maamul gaar ah yeelan doonaan. Madaxtooyada Puntland ayaa aad uga niyajabsan inuu xafiiska sii jooga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana markaasi u muuqdeen kuwo quus ka taagan rabitaankooda. Haddaba warka madaxtooyada Puntland waxaa laga fahmi karaa dhowr qodob oo kala ah: kow, walwal ay ka qabaan in meesha laga saaro heshiiska 17-kii Sebtembar siyaasad ahaana looga gacan sareynayo haddii ay taasi dhacdo; labo, wixii ay filayeen oo ahaa cunaqabateen caalamku ay ku soo rogto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo; dagaal xamar ka dhaca cadaadis Farmaajo la saara ilaa uu iscaziro ay markaasi waayeen, ileen mowqifkooda 10 maalmood kadib lama sugeen; saddex, golaha ammaanka oo muranka siyaasadda Soomaaliya u wareejiyay midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya oo u ololeysa arrintan; kalsooni darada ay ka qabto maamulka Puntland in dowladda federaalka Soomaaliya ay fursad ka hesho halkaasi; afar, qoraalkan waxaa ka muuqata quus, niyajab iyo hanjabaad wada socdo iyadoo aad moodo in loo goodinayo isimada waxgaradka iyo aqoonyahanada Puntland ee qaba aragtida ka duwan midda madaxda Puntland ee ku wajahan arrinta dowladda federaalka Soomaaliya.
شن فرين لغو آدن ايو كولان کا ماانتا اي غولاها امنiga ايو نبادا ميدوغا افريكا اي كا يلان ايان ارماها عكران اي دالكا سوماليا دولادا فدرالكا سوماليا ايا غورد ويت سو سارتي ديگرين علوس او كسعوتو دالالكا جبوتي ايو كينيا او ايوكو ايديسي حاد قدوب ايو فرقلين كدنا ارماها قدها دالكا سوماليا سيهايا وزير كورفافينتا دولادا فدرالكا سوماليا عسمان دوبي او كوهاد لهاي افكا مدحوينها دولادا فدرالكا سوماليا مدانا فرماجو ايا وحا او كسو موغدي ورباهينتا دولادا وحانا او شاقي ان دولادا وقتي قيدا او دمادي ايسان مرنبا اقبالين ان لفرقاليو قو امادا كسو بحايو ميدوغا افريكا اي كو ادن حالادا دالكا سوماليا تاسي او شاقي ان اي ودان دولادها كلاه جبوتي ايو كيام sidoo kale waxa uu carabka ku adkay in marnaba aysan aqbali doonin dawladda federaalka Soomaaliya in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka uu muddo kororsiga ugu sameey madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ugu sii daray xiisada doorashada wasiir Dube ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo midowga Afrika u gudbiyay in la ayido oo markaas la meel mariyo qaraarkii golaha shacabka lana dhameeyo khilaafka doorashada ee ka dhaxa lawsan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhawaan codsi la xiriira dhexdhexaadinta mucaaradka u gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo Felix oo ah hoggaamiyaha midowga Afrika wadahadaladaasi oo ay diideen madasha badbaado qaran oo iyaguna dhankooda sheegay in isku daygaasi uu yahay mid madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Farmaajo oo dadka ku maaweelinayo waqtigana markaasi uu ku sii dheereysanayo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u muuqda mid rabo in uu wada hadal la galo siyaasiinta ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyadoo aan wax isbeddel ah lagu sameeyin qaraarkii golaha shacabka ee muddo kordhinta labada sano lagu sameeyay madaxweyne Farmaajo oo ay markaasii ka hor imaadeen midowga musharaxiinta mucaaradka beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani lamana oga halka ay wax saldhigan doonaan dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika waxay horantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii midowga Afrika kaalin wax ku ool ah uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta ayna u dhayihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doorta wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dawladaha Kenya iyo Djibouti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed waa xubnaha gudiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communique-ga oo la doonayo inuu soo saaro gudiga amniga iyo nabadda ee midowga Afrika. Sidaa darteed dawladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobnimada iyo madaxbannaanida siyaasadeed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeednaa dawladdu in dawladda xubna ka gudida oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ay gudida amniga iyo nabadda ee midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobnimada iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubna ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye, iyo dalalka aanu leenahay calaaqaadka diblomaasiyadeed waxaanu si cad ugu sheegaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay hay'adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka. Xeerarka ka soo baxana ay yihiin go'aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaduna ay tahay hay'adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dawladda Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu aasaasay ururka midowga Afrika African Union oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dawladda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda iyadoo la ixtiraamayo madaxbannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka
Soomaaliya iyada oo maadsantiin Ramadaan Kariim ugu dambeyn daabadiyaal golaha wakiilada ee aqalka Mareykanka ayaa arbacadii saxiixay sharci cusub oo diiday in mustaqbalka madaxweynaha Mareykanka uu awood u yeesho inuu xayiraad socdaalaha uu ku soo rogo muslimiinta dalkaasi booqanayo sharcigan oo lagu magacaabo No Ban Act ayaa waxaa soo diyaariyay xisbiga dimuqraadiga ayaa ah mid ka yimid xayiraadda socdaalka ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu ku soo rogay muslimiin ka soo jeeda dalalka Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo loo diiday in ay soo booqdaan waddanka Mareykanka Madaxweynaha cusub ee la wareegay talada dalka Mareykanka Joe Biden ayaa hore u laalay xayiraadda Trump kadib markii uu aqalka la wareegay xisbiga dimuqraadiga ayaa sharcigan ugu gal leh in mustaqbalka dambe mar dambe go'aan noocan ah uusan awood u yeelan doonin inuu gaaro madaxweyne Mareykanka sharcigan oo loo gudbiyay golaha aqalka sare ee sanadka ayaa waxaa codkooda ku taageeray ku dhawaad 218 xildhibaan oo xisbiga dimuqraadiga halka ay dideen 208 oo ah kuwa jamhuuriga gudahan daabadiyaal qodobkaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka xog waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV intaan daabadiyaal barnaamijkan kii xigaan ku kulmi doonana waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh sidaas assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh Dowladnimo TV Dowladnimo TV Dowladnimo TV